sarma wayda ya salam barwaafe sabahdi maqana wayso saada saahirki kalguure sareyo manusqaba ansidu yahay egnoe kanasib kanasare kuniyo sagal boqol iyo lixdan keed markay midoobeen Soomaaliland iyo Soomaaliya kadib gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga ee kala haystay labada dal hase yeeshee kuniyo sagal boqol iyo kob iyo sagaashan keed Soomaaliland dib uga labatay midnimada kuniyo sagal boqol iyo lixdan keed wixii intaasi ka dambeeyay hadda laga joogo 72 sano si kooban warbixintan aynu weegno farqiga u dhexeeya labada dal gaar ahaan muuqaalada labada dal ugu keysan dhinaca internetka xilligan sanadkan 2018 waxaa si xawliya dunida u koriyay isticmaalka tiknoolajiyada bana aradda kaliya ee maanta saameyntedu ay dunida kaga jirto saf kore si gaar waxaan weeginaa aaladda Google oo ah kaydiyaha ugu ballaaran ee dhanka sawirada iyo muuqaalada ee dunida kaydiya. Hadaba daawadayaal aan eegno Google maxaa sawir ugu kaydsan Soomaaliland iyo Soomaaliya? Aynu ku horreynay Soomaaliya ee soofur bogga internetka Seagull kuna qor Google marka uu soo saaro ku saddex qor Soomaaliya. Sifur halka ay ku qorayaan sawiro. Dabeetana daawo sida uu soo saaray Google oo aaladda kaydiyaha ee dhinaca sawirada iyo muuqaalada ee dunida. Markii aan ku qornay Soomaaliya sida idin muuqanaysa wuxuu soo saaray sawiro badankoodu aanay jecleysanaynin si daawashada indhuhu isla markaasina ay ka muuqanayaan dagaalo, colaado iyo sidoo kale aaladaha lagu dagaalamay qoryaha noocyadooda kala duwan iyo meelo qaraxyo ay ka dhaceen. Waxaana taa ay ka tarjumaysaa xaaladda xilligan ay ku sugantay Soomaaliya. Hadaba haddii aynu soo aragnay Soomaaliya iyo Google halka isla mareen, markana aan eegno Soomaaliland waxaa sawiro ugu kaydsan Google. Sidii si la mid ah soofur bogga internetka kuna qor Google kuna sii dhex qor Soomaaliland, sifir halka ay ku qorayaan sawiro. Sidee inuu muuqato daawadayaal, wuxuu noo soo saaray Google markii aan ku qornay Soomaaliland isla markaana aan sii galin sawirada. Sawirro dhammaantood ba ay u muuqanayo kuwo qurux badan oo ay ka mid yihiin dabaaldegga munaasabadda 18 Mey, ciidamada Soomaaliland meelo nabad ah, iyo weliba sidoo kale sawir si gaar ah soo jiidasho leh, kaasi oo ah dad caddaan oo ku labisan calanka Soomaaliland isla markaasina u dabaaldegaya munaasabadda 18 Mey sanad soo maray Soomaaliland. Daawadayaal, warbixintaasi aynu keegaynay dhinaca internetka garaana Google oo kaydiyaha sawirada iyo muuqaalada ay dunida lagu kaydiyo, halka ay ka kala taagan yihiin waa sida uu soo diyaariyay isla markaasina uu noo sameeyay Google ee ma aha mid manaawaal ama qofku si gaar ah u samayn karo.